tani waa qisada in anti aabeed u diiday inuu ka soo qayb galo arooskeeda sababtoo ah aabeed waxa uu leeyahay gacanta. Qisadani waxay ku dhacday in la yiraahdo Brad iyo inantiisa la yiraahdo Ab. Brad waxa uu ka shaqeynayay meel lagu sameeyo dhuxusha, dabadeed dhaawac baa soo gaaray, dabadeedna waxa uu waayay gacmihiisa mid ka mid ah. Waqtigaas Brad waxa uu qabaa inanta la yiraahdo Am hooyadeed, waxaana dhalatay inantiisa Am. Muddo 2 sano ah markay Am gaadhay waxaa dhimatay hooyadeed, aabaheed Brad baa waxa uu go'aansaday inuu inantiisa koriyo isagoo sameynaya wax alaaliyo waxa uu aboodo si inantiisu ugu korto, waxa uuna go'aan ku qaatay inuusan guursan ilaa inantiisu ay ka weynaato. Inantii buu koriyey waxa uu muujiyey jacayl badan. Aamina aabaheed waa ay jecleed xilligaas. Muddo dabadeed inantii waa ay kortay, heer waxay soo gaadhay jaamacad ay gaadho. Mar alaaliya markii ay noloshii jaamacadda ku soo biirtay, inantii wax duuftaday lama yaqaanay waxa ay nacbaatay aabaheed maadaama ay u aragto gacanta uu leeyahay inay tahay ceeb. Inantii waxa ay samaysay jaamacaddii markay dhammaysay waxay ka tagtay gurigii ay la deganayd aabaheed, waxayna u guurtay magaalo kale. Dabadeed aabaheed meeshii buu cidlo ku noqday, noloshiisu ku kaliyoobay. Inantii waxay yeelatay asxaab cusub oo ay ku yeelatay magaaladii ay tagtay. Muddo dabadeed asxaabtii mid ka mid ah oo la yiraahdo Stephen ayaa gabadhii jacayl u soo bandhigtay, waana la isjeclaaday. Am iyo Stephen waa la sheekaystay, waxaa la yiri Am iyo ii waran noloshaada iyo xaggeed ka timid iyo adigu nolosheeda. Dabadeed waxay sheegtay in ay ka timid magaalo kale balse aabaheed iyo hooyadeed ay dhinteen waa hore oo ay dunidan kali ku tahay. Stephen baa waxa uu yiri waa arrin fiican balse inakeen anna waxaan ku soo barayaa waalidkayga. Waxa uu Stephen geeyay gurigoodii, waxa uu soo baray familkiisa oo ahaa cid qani ah. Dabadeed waxaa dhacday in la tusay guri qurux badan iyo nolol qurux badan. Dabadeed baa waalidkii Stephen baa waraystay gabadhii aamaheed, waxay yiraan aamee nooga waran reerkaaga iyo ehelkaaga. Dabadeed baa waxay tiri aniga hooyaday aabaheen oo yar bay dhinteen, marka noloshaan anaa keligay isku soo koriyay, xaalkaygu waa sidaas. Kabacdi inantii iyo inankii waa la soo sagootiyey, waxaa la yiri waqti qurux badan baa idii rajaynaynaa, jacaylkooday sii wateen. Muddo dabadeed waxaa la go'aansaday in la isguursado. Stephen baa go'aansaday inuu guursado inantii aamaheed. Inantii Am markii ogaatay inuu Stephen guursanayo bay warqad u soo qortay aabaheed oo ay leedahay aab baan waan guursanayaa, laakiin ma doonayo inaan ku marti qaado inaad timaada arooskayga, sidaas la soco. Kabacdi aabihii warqaddii markuu akhriyay buu waxa uu soo qoray warqad kale oo uu leeyahay qaali gabadhaydaay, waxaan kuu soo qorayaa warqadan sababo ah inay hooyadaa igala kaa dardaarantay inaan ku siiyo faraanti. Faraantigaas baan daraaddiis kugu soo qoray qoraalkaygii. Ma doonaya inaan kaa carqaladay nolosha cusub iyo safarka cusub ead gashay. Noloshaada waxaan kuu rajaynayaa nolol qurux badan, waqti qurux badan, inuu waayuhu ku xumaynin. Aad baanan kuu faraxsanahay. Dabadeed faraantigii buu soo geliyey, dib buu soo diray warqadii. Dib mar alaaliya markuu u soo diray buu wuxuu ku soo diray adreskii warqadii hore ka timid. Inankii Stephen ahaaba maalin maalmaha ka mid a boostida furay, waxa uu ku arkay warqadan oo ku socota Am. Waa uu ogyahay Am inay ku tiri inaysan eheli midna lahayn. Wuu la yaabay warqadan xagee ka timid buu isyiri wuu furay, mise hadduu furay warqadan waxay ka timid Am aabaheed oo ah Brad. Warqadiiba furay waxaa ku qoran qaali gabadhaydiiye, waxaan kugu soo dirayaa warqadan sababa iyo dardaaran hooyada igala kaa dardaarantay oo ah marka aad weynaatid inaan ku siiyo faraantigan oo ah midkii anigu hooyada aan siiyey markii aan guursanayay, si aad u dareentid jacaylkii hooyada markaas aniga ii qabtay. Sidaa daraaddeed hoo waxaan kuu rajaynayaa nolol qurux badan, mar dambena kuuma soo qoray wax dambe warqada. Go'aankaygana ma ahayn ba inaan kuu soo qoro, ee balse dardaarankii hooyadaaba warqadan kuugu soo diray. Stephen waa uu yaabay, indhihiisana ooyin baa ka timid. Waxa uu tegay inantii aamaheed, wuxuu yiri aamiyey waa sidee sheekadani, maxaad uga been abuuranaysaa aabaha oo nool oo aad ii tiri aabahay ma noola, sawkana aabahaa nool ee warqadan soo diray. Waxa uu yiri anigu waxa aan raadinayay naf qurux badan, ma raadinayn gabar qurux badan, waayo dunida waxaa jooga gabdho badan oo qurux badan, balse nafta quruxda badan ayaa ahayd midda anigu aan doonayay. Adigana waxaan ku arkaa inaadan ahayn naf qurux badan, sidaa daraaddeed quruxdaada kale aniga waxba faa'iidaa iguma fadhido. Waxaan jecelahay inaynu kala hadhno, maadaamaad aabbahaaba intaas aad ku ilowday waxaa iska cad anigana si degdeg inaad igu iloobi doontid.
gabadhii aamahayd waagii baa ku cadaaday sheekadeedii madaxii majay isku rogtay waxa ay sameysay inay kasoo tagto wiilkii aamah wiilkii Stephen aha dabadeed waxa ay sameysay muddo meel kale deganeyd waa ay fikirtay aabaheed bay ku soo noqotay waxay ku tiri aabu waan kaa khaldamay waxaan u baahanahay inaad cafiso waalidu wax dhalay weeyaane waxau yidhi aabu waan ku cafiyey wax dhibaataana kuuma qabo mar labaad soo dhowow aabu muddo dabadeed baa Stephen baa waxa uu ogaaday inay aama aabaheed la nooshahay waa uu la soo hadlay waxa uuna ku yidhi aamiyay ma aabaha baa dal nooshahay hadda haabay tiri waxaan filayaa buu yidhi wax walba inay isbedeleen haabay tiri waxaan jeclaystay buu yidhi walaalay haddaad aabaha ku noqotay in aan aniguna kugu soo noqdo oo aan jacaylkeenni sideenni u sii wadanno waayahay baa la yidhi jacaylkii baa dib loo soo celiyey inantii inankii waxaa mar labaad lagu heshiiyey in la isguursado arooskii hadda ka hor la baajiyey dib loo dhigo loo soo cusboonaysiiyo arooskii baa la dhigay aabihiina wuu ka soo qayb galay sheekadani nuxurka ay xambaarsan tahay haddaba waxay noqonaysaa qof walba oo soomaaliya inuu waalidkiis ka warhayo xilli walba iyo meel walba iyo sifo kasta oo waalidku ku sugan yahay waad ogtihiin xadiiskii rasuulku waa kii ahaa aljannatu taxta aqdaami lummahaat micnaha jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka lagu hooda hoostood micnaha xadiiskaas guud ahaan waxaan baarsayn waxa weeyaan waalidku inuu yahay qof qaaliya oo aana sinaba lagu dayici karin oo wax walbo dunida iyo meel walba kaaga xirma ayaga ay ku xiran yihiin sidaa daraaddeed waxaan idin leeahay ha loo dadaalo waalidka abaal badanna ha loo galo waa walaalkiin maxamed shukri kalgacal